halkan waa filimaanta TV ee qadarinta qiimaha mudan ee magaalada Saudi oo noo qortay inay soo dibno wararka ku dambeeya xaaladda ugu dambeysa dagaalada ka socda dalka Saudi. Haddii aad ku wareysay doggan fadlan subscribe ku samee YouTube channel-ka si aad u noqoto ruux ugu horeeya ee la socda wararka warbixinada iyo wareysiyada aan galno. Haddaad mar walba samaysan mahadsanid. Waxaa ka tagay qolaha ee Maxamed oo ku hadlay luqadda Carabiga oo noo soo ariyay saddex maalmood ee ugu dambeysay dagaalada ka dhacay Saudi. gaar ahaan kelil ka tigreega dagaalahaas u dhexeeya ciidamada federaalka oo kaashanaya ciidamada Eritrea iyo ciidamada xabashida iyo xag jirka xabashida faano dagaal culus oo halka ka dhacay webiga Tigray ku yaalla oo ay buundada gooyeen ciidamada Tigreega wararkuna ay sheegayaan in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada federaalka Ethiopia iyo jeneraal ka tirsan ciidamada Eritrea ay gacanta ku dhigeen ciidamada Tigreega wararkan soo gara ayaa sheegay in saddexdii maalmood u dambeysay ay wadahadallo qarsoodi ay uga socdaan dalka Djibouti dowladda federaalka Ethiopia iyo kililka Tigreega saraakiil ka socoto afar xubnooda wararkaas iyo warar kaleeto iyo dagaaladii ugu dambeeyay saddexdii maalmood ka dhacay kililka Tigreega ay u dhexeeyay ciidamada federaalka oo kaashanaya kuwa Eritrea iyo ciidamada Tigreega ayaan waxaan ka wareysanay Maxamed oo noo soo aruuriyay wararkii ugu dambeeyay Maxamed ku soo dhow warbaahinta Tilmaan TV bal warbixin naga sii dagaaladii ugu dambeeyay saddexdii maalmood ee ka dhacay kililka Tigreega iyo wadahadallada ka socda Djibouti welcome soo dhow Maxamed salaam allah welcome soo dhawow salaam ka bacdi waxaan doonayaa inaan soo dulmaro hadii ilaahay ogolaado wixii dhacda ah ee maalmahan ka dhacay meesha Ethiopia iyo Tigray sax gohir haye intii xilligii isugu keen dambeysay intii ka dambeysay waxaa dhacay dagaalkii ugu cuslaad ugu xooga badnaa ayaa dhacay wuxuuna ka dhacay meesha la yidhaahdo Dadabit iyo Tigtse webiga la yidhaahdo korkiisa agagaarkiisa oo markaa briiskii ay gooyeen nimankaasi Tigreegii iyaga oo kaarta ahayd waxay halkaa maaragtay ku galeen dagaal aad u weyn Tigreeg waxay sheegteen 70,000 iyo in ka badan inay meesha ay ku qararamsadeen cadeymo muuqdana way soo bandhigeen oo cadeynaya in ay saraakiil ay qabteen afar sargaal oo korneylo iyo saraakiil hoosaas isugu jira iyo sarkaal sare oo Eritreana mintaa inay qabteen oo gacanta ku hayaan oo life loo wada daawanay cid waliba ay aragtay iyagoo sawir oo sawir ka soo qaadeen saraakiishaas waa kuu soo diray baan u malaynaya way kuugu jirtaa laakiin iyagoo life u hadlay weli mayna soo dayna sida kan ay Eritreanka isagoo life u hadlay ay u soo daayeen umay soo daynin iyagoo laakiin darisadoodii labisan way oo afartiiba ay maaragtay isku goob sawir lagaga qaaday way kuu soo direen waan kuu soo diray way soo saareen okay marka weerarkan meeshan webigan buundada ay gooyeen Tigreeg weerarka waxaa soo qaaday Eritreanka iyo ciidamada federaalka iyo xabashada isla socda miya ha waxaa la rabay waa ciidankii loogu talagalay inay soo taabtaan maqal u ahaa ciidankaas ciidan aad u badan bay ahaayeen waxaa loogu talagalay Tigreega inta jirta Humeera iyo inta dhinacyada kale ka dagaalamay oo dhan inay niyaddu ka dhibato markii la dhaho maqalaa la galay ama maaragtay waxaa la qabsaday shire ciidankaasi ciidan aad u xoog badan bay ahaayeen Dadabit meeshii la yidhaahdo ayaa lagu dagaalamay oo meeshii Tigreega lagu aasaasay markii ugu horreysay jabaatooda lagu aasaasay okay haye meeshaasaa dagaalku ka dhacay kabacdina waa laisla soo kacay webiga Tigtse ayay yimaadeen waxaa dhacday saraakiishii ugu waaweyneed inay halkaa ku qabteen marka life bay u soo daayeen maaragtay iyagoo hadlaya maaragtay qaybta Ethiopia ka mayna soo dayn laakiin kan Eritreanka life bay u soo daayeen oo isagoo hadlay oo maaragtay dhibaatooyinkii iyo wixii maaragtay dhacay ka sheekeynaya la soo okay dagaaladii kale ka socday dhinacan muxuu ahaa Humeera iyagu miyay istaageen mise way socdaan waayo halkaana dagaal xun baa ka dhacay maya saacaddan aan kula hadlayo airportka Humeera gacanta waxaa ku haya ciidamada TDF baa gacanta ku haysa waa sida wararka xoog ogaalkii ay sheegayaan wey aha in airportka ay gacanta ku hayaan waa shuur oo waa wax looba la yiri dagaalkanba waxa loogu qaaday waxay ahayd in si xooga xagaa jiray moraalkii niyad uga dhibato in waxay ahayday magaalo hooyinka waaweyn ee maaragtay Tigreega qaybo ka mid a la qabto sida Adigirad iyo Shire iyo in gacanta lagu dhigay ahayd tiina way suuroobi weydi marka wadahadal baa jiray wadahadalka Tigreega laba xunooda uga qaybgalay sida laynoo sheegay tasakan gabratansaay
buu mid ahaa waa ninkii jeneraalka ah ee maaragtay wasiirkaasi anaga ethiopian ahaan jiray ninkan maskaxda dhan ee maaragtay dagaalka hagaysan ah tasagan gabratansaib waa maaragtay iyo xubin kalaa ka qayb galay oo aaday inuu ninkii jeneraal wareenta ay dhihi jireen ahaa baan umalnay midka kale laakiin ma hubo laakiin tasagan waa loobaa marka sirkaas jabuuti markii hore waa la kala boodi gaaray laakiin hadda waxaa la sheegayaa inay aada isugu soo dhawaadeen afar qodob baana ugu adkaa wixii laysku hayaa laleeyahay qodob waa dhulkii walqaayid iyo raaya humeera dhulkan kada ay cabasina dhinac ka sheeganayso tigreena sheeganayso ayay waa ay tigreegu ku doodeen oy ku adkaysteen in loo juqraafiyadii hore ay ku jireen ee dowla deegaanka ay ku jireen tigree lagu doo iyo middaas oo aabi uu ka agajiidayo oo haddii taa uu yeelo amxaaro aynan amxaarihii isagu ay istaabanayaan waa mid okayaba ugu adag wey aha midda labaad waxaa weeye waa waxaa weeyaan iyaduna waa ciidanka eritriyaanka ee mar walba soo gelaya dowla deegaanka maaragtay tigray maaragtay xuduudihiisa soo gelaya iyo wixii laga yeeli lahaa weeye waa qodob labaad weeye kaasina oo in laga saaro ciidamadan eritriyaanka haye haddii xeer caalami xeerka caalamigii dee ma qabo dowla dowlad inay ku xadgudubto aabina garab weyn buu waaya haddii nimankaas uu dhaco maanta maaragtay faraha ka qaada waddanka nagala baxay idinku annagu ba nasiuna aanu isugu talinne dhawaan buu wuxuu ka cabsan in la qararamsado garabna uu waayo yuu ka cabsanayaa midda ugu waxyaaba ugu adag bay kamid tahay wadahadalka oo qodobka labaad weeye aha qodobka saddexaad waxaa weeyaan sidii iyo agalgaloodkii jigay waxa la dhihi jiray wixii maaragtay agalgaloodkii caafimaadka iyo biyaha iyo maxay ahayday adeegii iyo bangiyada wixii oo dhan in loo furo si maaragtay shuruud la-aana agalosijiga waxa la yidhaha waxaa iyo agalgalosijiga la yidhaha tigee la siin jiray ee adeega bulshooyinka sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha in iyo mabraadka iyo telefoonka in faraha looga qaado loo fasaxo sax qodobka afraad waa mucaawimadii iyadana maaragtay gargaarka ahayd ee maaragtay bini-aadminimo oo marinadii ay mari lahayd iyadana la fasaxo afartaa qodob baa maaragtay laga wada hadlayay waana afarta qodob ee laba ka mid ay ugu adag yihiin weliba afartaa qodob mudday ka cagajiinayeen dowladda aabi axmed waayo shuruudahaasi hadda shuruudo cusub maaha mar walba tigreegu waxay dhihi jireen dhammaan halaga baxa dhulka annagii oo khariidadii horeeta ee tigree dib ha loogu noqdo waxay kaloo dhihi jireen muxuu ahaa isgaadhsiinta ha naloo furo iyo biyaha iyo cuntada iyo bangiyada iyo serviskii caafimaadkii weligood intaa way sheegayeen abi axmedna inta uu ka cagajiidayay hadda miyay aqbaleen mise weli way diidan yihiin inay arrintaas sameeyaan waxaa hadda iigu maqalaha waa wadahadalku wadahadal aada loo adkeeyo la xadiday buu ahaa waana jabuuti buu ka dhacay oo maaragtay jabuuti buu ka dhacayay laakiin waxaa la ii sheegayaa iminka in isku soo dhawaansha jiro yaa la sheegayaa sababtoo ah dagaal ninna dan uma aha ethiopiana dagaal weligeedba ma ku jiri karto nabadgelyaduna cid ayna dan u ahayn ma jirto in dowladda lagu soo celiyo miiska wadahadalka tigreeguna kusoo noqdaan miiska wadahadalka waxaa ka go-antahay dowladda maraykanka way ka go-antahay iyo dowladaha reer galbeedko dhan okay dhexdhexaadintan yaa wada hadda yaa isu keenay oo dhexdhexaadintan jabuuti ka dhacday yaa wada dhexdhexaadinta waxaa wada dowladda maraykanka wada african unionka ma ku jiraan waayo tigreegu african unionka kuma kalsoono african unionku kuma jiraan mana ayna soo gelin laakiin sida la sheegayo ayagana african unionku heshiiskii xabad joojinta ee lixda bilood ka taaba galay dowladda ethiopia iyo tigree qayb bay ka ahaayeen osanjo ninkaas yaa dadaal badan geliyey oo maaragtay xil adag iska saaray markii horena aabi dagaal haridin tigree si kanaan ku xalinaynaa xabad haridin xabad haridin isagoone aabi markii ugu horreysay intaan tigreeba la wareerin uu ka xarka gooyo aabi diiday garabka ku dhuftay kabacdina wixii la xumaaday wadahadalkiisii uu ogolaaday in badanna dee dad fara badan oo dhiman lahaana maaragtay badbaadiyey sida runtii ah oo dadaal lix bilood oyna xabadi ka dhixin tigre iyo maaragtay iyo amara iyo dowladda midna ayna ka dhexeen tiriyana ayna weerar soo qaadin ku guulaystay oo la dhihi karo wuxuu baajiyey dhig fara badan oo daadan lahaa waana nabadoon caalami ah ninkaas
لكن تقريبا هذا الشكل اللي كقبانه وحليه وحوقه تنشر عما ودقة نقول يا هاي عبي أحمد الحكومة ديسة وحين كوكر سويهن إن وسترينج رجال باتكو أي ده هاي أنت ولان شركنا وقرنا محوها نيروبي أو محوها ملحوين هرتة كينيا وده مارت أي يجو ربان إنه ده هذه النقطة أنت هسي مركا ولا يجبرو هذا جبروتي بشركة كده عايز ورا هالك صعدة محل نتيجة كسر بحد دون تأكلات هاي مسا وعند شيء أو شيء كنا ما عندهن ترى وحنا مسنا يا لي إريتريا فرق كلا بعض السياسة دي إثيوبيا إريتريا والله بقى كوشا قيسنا إسا أنا الربين إثيوبيا إني حصل إيد جناش مرنا بكي ما دو أنا لقنا هاي إثيوبيا إسكت دوبن هل است أيوة أركت إريتريا هذي فرق أي كلا بعض إثيوبيا إني إثيوبيا كل شيء كنا وانا مسنا يا لو سببته dan way ka dhaxaysa dal uu ka dhaxaya dagaalannina dan uma dan uu a dagaal ma jiro ila heshi karaan oo miiska wadahadalka wax lagu goosan karo waa aaminsanahay laakiin beesha caalamka iyo qaramada midoobay united nations-ku inay eritrea xakameeyaan oo ethiopia ka xakameeyaan wixii la hadda saacadan way ku guuldareysay baan dhihi karaa anigu okay aynu nimaadna dhinacan iyo horumada social media-da waxaa aad u dhex wareegay maalmahan magaalooyin ay qabsadeen calanka federaalka dejiyeen كي دولد محوها كللكا أرمضة دجيين أو كي أرمضة أي سارين ميلا بدانو قبنيين ويسو سارين عدن تا أحوار مكاهي سار إنا أرمضة وأرمضة ليبريشن آرم الشين كان أرمو أدسوو الزوريا جيدا وين أغاقارك أدسوو أي كدق ألمين وايدن با ويكود وايين وحب أدسوو مين يجرين وانا الله فيلي كرائيني بداها جيلي دونان لازم من مركة وقتن بيسوو الله فيلي لكن كان wada hadalka Ethiopia meesha uu ka dhaqaaqay ee ciidan ku jiida ka yahay waxa weeye la arko Ethiopia mid ah iyo aabi oo wadanka ka tagay intaas hadii aabi wadanka Ethiopia ka tagay Ethiopia way sii jiraysaa oo Ethiopia mid ah waa la heli karaa oo dawladda ma garanaysaa in isu keeno maaraynta dimirku mid ka ka sameeyo loo sameeyo shigeer magti la sameeyo way dhici kartaa tigaaguna mid aad bay maartay ay u soo dhaweyn lahayn oromada la seedu waa aaminsanahay inay soo dhaweyn lahayd jabadan oromadu laakiin intuu aabi joogo ee wada hadalkan aad iyo aad waxaan uga baqay inuu dhexda ka baxo oo kala tuurmo waayo aabi raaligelin xabashiyad iyo raaligelinta eritrea midna kama bixi karo isaga isbaa soo hadlayo wuxuu leeyahay shalay baad igaga baxday dagaalkii maanta haddaa dagaalka tigre igaga baxdo maxay ahayday garab la'aan baad noqon doontaa dhowaan adaa lagu qaramsan maanta go'aankaaga ku xidhan tahay garabka ku dhufan reer galbeedku waxay wataan buu leeyahay waa ninkaa shaarifta weyn baa amarka bixinaya kama dambaysta ah aabina ninka amarkiisa maba diidi karaba totaliba marka ma qabo way kala fakan doontaa haddayna way si dhawaadan bile laakiin way kala fakan oo heshiiskaasi suurogal noqon dooni maayo inta isayas afarqu talabixintiisa aabi uu ku shaqaynayo warbaahinta Ethiopia waliba qaybta federaalka waxay u muuqataa inay xaq jir xabashi ah qabsadeen waxaa jiray hadda warar ay soo daabaceen Ethiopian TV oo qaybta Englishka oo ku eedeeyeen dawladda Soomaaliya madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inuu xiriir la leeyahay TPLF wiigii horeetana waxay ku eedeeyeen jabhada ONLF inay iyada xiriir la leeyahay TPLF iyo Al-Shabaab سيدو عرقتا مركا إن ورباهنتي أي واحد ربان اسكو قران مدن سوماليا واي دولد إتوبيا واسكفو ويسي إنين موقف كو داهين لكن ورباهنتي إتوبيا حياق عانت عقا شاكولاتاي حدا وايو وحيو موغطا خلق الوين دو كجرا حاجة ورباهنتا ياسو كنترولية وحان عنو سنيا ونحدد سيفي عنو مسنعي ورباهنتا سوارون وحي دونان باي قران dawladdu waxay leedahay jirtay tafatirayaal in ra'iisul wasaaraha la soo mariyo oo waxa kale markii la qoro wararka la soo mariyo oo maaragtay ayagu jeegareeyaan oo wixii ku habboon ee maaragtay in la sii daayo u baahan la sii daayo wixii kalena laga toojiyay laakiin waxay u egtahay meesha warbaahinta lafteedu warbaahin ay iska maamulanayaan nimanka xag jirka ee xabashidii bay u egtahay oo say doonaan wax u qoraan bay u egtahay taas waa run waa wax xaqiiqa shalay wixii soo baxay maanta la dhihi warkii soo baxay waa loodi kara la gelinayna marka dee wax kale fooyo ma garanayo anigu waxa waxaan qoraya marka hore in laga taxadaray u baahday laakiin meeshu waa ay u eegtayba nin waliba meeshu joogay inuu aqalkiisa ka dhigtay u eegtay tahay badan ma ka muuqda xagga warbaahinta dhinac walba waan kaaga mahadnaqayaa wareysiga aan siisay maxamed
xaaladda Itoobiya maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto, dagaalkuna sii socdo, maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Laba mid weyaan maanta wuxuu aabi maaragtay uu danaynaya oo uu leeyahay tigee maanta jaanis u heshay eritariana maanta ayay garab kuugu tahay inay kula tirtirto. Maanta hawshaada adkayso yaa ku jirta, laakiin sidaa ma aha dowlad caalamna sidaa uma shaqayso. Waxaa weye idinma ogolaan karto in qowmiyadaha Itoobiya ka tirsan oo weli aan maaragtay Itoobiyanimadii ka bixin in dowlad kale oo jaar iyo ay baabiiso ay tirtirto. Hadda wax nidaama ma aha, iyadoo la ogaansanay doona eritariya waxay ka samaysay tigre gudihiisa qoobkii iyo hantidii iyo wixii ay guranayeen. Maantana duqayn kale joogsila oo halkii ilbirsiba intaas oo diyaaradooda ay ka kacayaan Asmara ayaa ku socda maaragtay yaa ku socda dhigreed iyo ku socda xadka shacabkii tigre meel kasta uu joogo diyaarada eritiriyaana ku duqaynaysa. Marka waxaa laga yaaban yahay iyadoo ummaddii tigre ayna weli ayna Itoobiyaanimadii ay magacii Itoobiyaanimada ku dhagan yihiin oo xumaato uun caabi ay ka tirsanayaan ay jirto dowlad shisheeyay inay shacabkii Itoobiya gumaad intaa leeg u geysato shucuubtii Itoobiyana garab ugu noqdaan. Waxaasaa aad iyo aad looga yaaban yahay. meel kasta waxaa duqaynaysa diyaarad Asmara kasoo kacday Eritriya leedahay baa duqaynaysa diyaaradaha Itoobiya weyba sokeeya dagaaladayeen baa la leeyahay axmedow. Aha, waa arrin mahlada yaaban yahay weeyaan. Dalka hadda muxuu ahaa Itoobiya waxaa barangaraynaya afweerkiina waa dictator 31 sano haysta dalka Eritriya, weligiina doorasho aan qaban ilaa xukunka hayana geeska Afrika nabad soo ku noqdo way adag tahay afweerki. Itoobiya waxa ay maanta Itoobiya la noqon laadahay ee furfuraya ma u malaynaysa axmedow waxa macaarid jabhaa jirto oo dhan isaga safar ku isagaa shalay soo tababaray ama oo lef ha noqoto ama oo elef ha noqoto ama jabhadii kale ee maaragtay dagaalamaysa ha noqoto nimankii la dhihi jiray nimankan hadda lagu leeyahay faano lagu leeyahay dhammaan waa wax mucaskar oo Asmara isagu ka soo saaray weeyaan. Wuxuuna u xukumaa si aan daaragti u xukumaa xaqiiqa siyaasaddii Itoobiyana maanta lugta ugu weyn isagaa kule aabina waa arrin aad la yaab leh. Waan maarta Abiy Axmed wuxuu sheegay in uu dimuqraadiyad ka dhigi doono Itoobiya, laakiin Itoobiya dab iyo halaag ayuu jiri. Aad baa maasantahay Maxamed, waxaan kaga mahadnaqayaa warbixintaa masiisay. Salaamu alaykum.